howlgalladan ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan waaxiga magaalada Kismaayo ayaa howlgallo ka sameeyay intuu dhexeysa deegaanada Janaa Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, Canjeel ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada badankood ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo burburin lahaa xarumo ay kooxaha nabadiidku ku lahaayeen deegaanadaas oo ay dadka rayidka ku waxyeelayn jireen, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Aadan Maxamuud Ibraahim. Kolonel Aadan Ibraahim Maxamuud, Kolonel Aadan Maxamuud Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland: anagu waxaan sameynaa howlgallo joogto ah oo aanu ku baacsanayno kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana ka sameynaa goobo kala duwan oo qorshaysan oo loogu talagalay howlgalka isaga. Waana mid joogta maaha mid xilli leh maahan, kaas oo aan ugu talagalay inaanu Al-Shabaab kaga horeyno gobollada Jubbooyinka. Waxaa ugu dambeeya howlgalkii shalay degmada Afmadow laga sameeyey siiba aagga Welmarow, sila shalay sidoo kale waxaa laga sameeyey aagga Kanjiroon iyo meesha la yidhaahdo Canjeel ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jaa Cabdalle. Isagana howlgalkaas ilaa shalay uu ka socday. Sidoo kale waxaan kaloo ka sameynay ilaa iyo Buula Xaaji iyo Birool inta u dhaxaysa. Waana mid maan joogta maaha mid maaragtay waqti keliya ku eg. Waana mid aanu mar kastaba ku baxsanayno kooxaha nabadiidka iyadoo aan qorsheyno meesha ay hadda ku sugan yihiin aanu ku raadsanno aanu ku baxsanayno. Waana sii joogteynayna insha allah haddii la yidhaahdo, waana sii wadi doonaa. Howlgalladaas maxaa fuliyay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, mise waxaa jiray kaalmo ay ka helayeen Amazon? Howlgalladaas waxaa fuliyay meelaha qaarkood way wada fuliyeen Amazon iyo way ka wada socdeen iyo ciidanka Jubbaland. Inta badan se howlgalku waxaa fuliyay ciidamada Jubbaland ayaa fuliyay inta badan, meelaha qaarkoodna waqtiyada qaarkoodna waa wada fulinaa. Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanadii laga saaray kooxaha nabadiidka ee howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee deegaanadaasi xoreeyay. Waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin kuwa maalmihii u dambeeyay meelo badan oo ka mid ah deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo si weyn uga dhacayay, waxaana inta badan lagu burburiyey saldhigii ay kooxaha nabadiidka ku lahaayeen deegaanada dhulka galbeedka ah ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.